السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودمان داوديال ملك استوى جوكتان ايو سيوال باد نو داوان ايسان وعد كسو دباتان براند شكفتان ايو كود او ماليوال باها او جمعا هادان او كلاهات كدا وطان تلفشي كسيتي حرد سلحي مغالا دا مقدش براند شكوة براند شدو الله اعان على بادن كوسو قد بنا ورقضاها دا وقوسو قد بسان واساب لمبركة اعان براها بلشدا عن كل انها يعني ان كوسو قد بنا هالا با عد كسو درستان ورقضاها تهاني يدها سيدا دلشدا مهركة ايو سيدو كلا عروسك sidoo kale kama marno sheekooyinka ugu qosolka badan ee kula yaab ka badnaa todobaadkan waxa barnaamijka aan isla wadi doonaa inta aynu ku gudi jirno saaxiibkay wariyaha dooda taqaanaan holwadeeno ka tirsan TV ga City xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho Maxamuud Daad oo in badan aad qarkiin wada sugeeseen Daad aad iyo aad maxsan saaxiib teamka City kulli waa soo diyaar ismaanta هذا صدق هذا صدق زيد ديرك انت ما ترمج ارسمك يا بعد ما انت ور مجري انا ما استمش قلت اي قبر راسه قالوا هيك ده هو كلامه اي اي دوض يال برامجك على نكو هنا شيكوين دور اه او اي نو سو غدبيين صاحبدا نو خران او مهرو ما انت ان كاستو اروسيدو اي زاد بدين تدوات كلا سو دافاي اروسيدو واي باتين مقدشو een 17 ka degmo aan laga aroosin oo laga qalgalin ma wajirto marka horo iska aad soo gudina tii isbuuc walba aroosaga laa isbuuc walba dadkaas ilaa aan ugu daraamin de ayay een dawdi yar bal waxaan ku dugi doonaa markan sheekooyinka iyo sidoo kale een arooska waxaan ku bilaabaynaa warqadaha ee waxa noogu badan arooska noogu badan oo aan jeclaan lahaa inaan markaasi aan ku bilaabo warqadan waa warqad markaasi ay soo gudbiyeen asxaab dhowr ah ku qoran balse inta aynu ka gaarno ayaan markaasi akhrin doonaa haduu ee baahraali ka noqdo haa laban ka dhiga doona waa kala qaadi doona inkastoo dadka diraya aad u fara badan yihiin een waa warqad markaasii meher iyo guurba isugu jirta oo laga soo diray gobolka Shabeelada Hoose ee waxa warqada diraya een hooyo Faadumo walaal Cusmaan hooyo Nuurto walaal Cusmaan hooyo Deenow walaal Cusmaan hooyo Xareedo walaal Cusmaan hooyo Macay walaal Cusmaan Abti Cabdullaahi walaal Cusmaan Abti Maaday walaal Cusmaan Abti Umar walaal Cusmaan iyo caruurtiisa Habar yar Butuulo عمر هابرير ان معي ان يو حرورتيدا اصحابتا سيدو كلا ورقدا كو حسن وحا كميدا اييو ايدي احمد شريف يو حرورتيدا ابوبه ولال عثمان يو حرورتيسا اييو ايشو احمد يو حرورتيدا اييو عائشه ayayo makay maani iyo caruurteeda ayayo faadumo ali iyo caruurteeda habar yar faadumo ahmed iyo caruurteeda habar yar xakiimo ahmed iyo caruurteeda abti abdi abukar iyo caruurtiisa sidoo kale waxa kamid ah hooyo faadumo abukar iyo caruurteeda hooyo xakiimo abukar iyo caruurteeda damaan reer Ahmed Shariif iyo reer walaal Cusmaan Bishaar waxa ay farxad aroos ah la wadaagayaan oo ay u dirayaan booliba Maxamuud Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale gacalisidiisa aanu ka dhicin Asli Abkow Maaday oo ku aqalgalay deegaanka Lambar Canton ee gobolka Shabeelada Hoose waxay leeyihiin Allaha ka dhigo dadkii isku waara ee wad khair qaba kala hela wiil iyo caano gabar iyo dollar gawar iyo dollar maxaa loo wiil iyo caan leh mira ducadana waa xaqiiqsan aha ducada waa xaqiiqo ku qoray ducada waa waan u fiicataa bay walaalnahay in maxamuud iyo sidoo kale asli allah idin ka dhigo dadkii isku waara oo ubad khair qaba kala hela waalidiintu way idin duceeyeen ayeeyo abti habar yar kulligood eedo waxay idin ugu duceeyeen gabar iyo waa wiil iyo caan gabar iyo dollar anna waxaad leeyahay wiil iyo dollar gabar iyo caano kala beddel awgtay wiilkani saa inuu helo dollar inuu helo muhiim dollar ha dadka dollar dadka
lol roo waa aragtani waa sheyga adduunka lagu maamulo kaas Land Sour wax kale socaya ma jiro. Waayahay aad u mahadsan yihiin dhammaan. Warqaddu sidoo kale waa dad fara badan kala ku qoran, bal intaasaan markaa ku gabagabeynaynaa. Dadka kale iyagana dhibana waa qaadi doonaa, waan wadnaa. Okay, anna warqad markaa tahniid oo aan Mihira wada. Yo, Mihirada iyo aroosyada way bateenayaan. haddii horto in mid waxa ka horeeyaa waan ugu soo digi samaha sax waan ugu ixtiraam waxa sharaf inoo arko in noo soo digo nolosha waliri arasta ka soo qaadan ka si fiican barka fiiri dulugan griya way hay kaasi waxa dhageystay ama daawaday nala soo wadaagay oo markaasii dhanka iyo gado waana ka cudurdaan waana u sheegney xaaladaha jira inkastoo dadku aysan kaliya ku koobneen oo kaliya soo san ahayn meel ka saaliga casuuma inta badan dadka sidaas oo kale iyagana daneenaayo in warqadaha tahniyadaha iyo sidoo kale ay soo gudbisaan waa ku soo baahinaa barnaamijku waxa ku soo gaajin karaa barnaamijka lambar WhatsApp ay leeyihiin oo toos ah ku soo gaajin kara sheekooyinka iyo sidoo kale meerada wax markaas adiga ku qoseeya oo aad dareedo haa waad la wadaagi kartaan sheekooyinka ugu qosolka badan ee taaniyada aad doonayso in lagu akhriyo bal dhanka meherka meherkan dibaan ugu soo laabeyna sheeko waxa haya degaysta joogay shabeelada dhex soo wadaagay markii aan ahaan caadi ah oo qosolay dawadaasha dhaca leeyahay bal kursi hadaad ku fadhido kursiga ka kicin oo ka dhicin isadkay sheekadu waxay ka dhacday dadka maandooriya isticmaala iyagu ku saabsan tahay dadka maandooriya isticmaala oo waliba dadka maandooriya isticmaala maanta anaga la noqdeen waa sheekooyin badan oo iyaga ku saabsan soo wada waa hadda iska caadi ah oo hadda ilaahay waxa maalin isugu yimid laba nin oo isticmaala maandooriyaha si ay u cunayeen qaad ayaa mid walba marqaamay markaasay arkeen diyaarad hawada ku jirta dadkan qaad cunayay marqaanka ka batay dadka qaadka cunaya qaan waxay dhahaan qof markuu marqaamayo oo daroogadii ku badato waxaas oo dhan ma yaqaano dabaq kastoo dhisana saas kale sanadkii hebelhebel dhisay dhahaya sheekada marka labadii nin markii ay marqaameen oo marqaankii uu ku sii zaa'iday waxa ay wada arkeen diyaarad hawada ku jirta
diyaarad hawada ku jirta la arkay dadka waxa way moogta qof walba si wax fiiraya nina arkay waxa uu dhahay marka nin kale weydiyay oo saaxiibkiis ahaa oo ay qaadkiis la cunayeen waxa uu dhahay saaxiibow diyaaradaas maxay wadaa arigu murmay diyaaradaas maxay wadaa oo dhahay dadka marka way isku haystaa moogta diyaaradaas ka way wadaa iyo wafdiye wadaa isku haystaa haa waa isku haystaa marka waa la soo baxno in inta badan diyaaradaha rakaabka iyo diyaaradaha dadka madaxda lagu qaadana waa ay kala duwan yihiin haa diyaaradaha madaxda lagu qaado waa diyaarada qaas lagu qaadaa ee ninkan wuxuu leeyahay marka uu fuuday wadaa wafdiye wadaa leeyahay ninkana waa diyaarada ka uu leeyahay labadooda isku qabsadeen maxkamada la aadaa moogta iyaga maxkamadooda marka waxa waa nin kale iyagu wax la u tagaan iyaga leh oo isla maanduuri isticmaalo way tageen waxay u tageen nin kale oo isla haa nin kale waxay u tageen markaas xilligaasna jaad cunay u tageen oo qaad cunay way weydiyeen marka diyaaradda ilaan way socotaa oo meesha ma isagsano oo way socotaa diyaaradda marka u tageen ninkii weydiyeen marka waxa dhahayn niyo ninkani aan wax isku haysanaa diyaaradda sawadu ma isma ujeedaa waxay wadaa qaad ninkan wuxuu leeyahay qaaday wada annu waxa leeyahay wuxuu wadaa wufuuday wadaa wufuuday wadaa oo madaxweynaha mas'uuliyiin ay wadaa ninkan haa rakaab wadaa bal ninkan dhici wadaa ninkan saar haa mootooyin ma hor socdaan oo dhahay labadiina booqaldan tiin oo dhahay bugaatiin haa meel ibra baxsan tiin oo dhahay hay maxay wadaa la walwiida saaxiibka jalal jalal ma wax kale ma wado dhaana ay wadaa diyaaraddu wax kale ma wado ana wada adina meesha joogaa marka sheekh hadda kor waxa dhageystayaal soo wadaagay waxaan lagu magacaabaa Milyuun Maxamed oo joogta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan walaalahay wadan salaam ilaa Milyuun aad oo maasantahay Milyuun aad sheekadaas nala soo wadaagtay Milyuun aad oo maasantahay Beledweyne joogta Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan aad oo maasantahay sheekada waxa ku soo xusuustay horan inaa u sheegnaa jacalnahay mar aan isla joognay timcade nin hadda ka hor waa la erid soo garaacay moogta guriga ka dhumay erid soo garaacay maanta kale oo imaaday waa la weydiiyaa waa la moogta markaas oo dhahay ninkii waalna oo qolka noocaas ah jifin jiray ma joogaa haa ma joogaa allahno maya waa maqan yahay ma aragtay allah asaaba liiri oo ninka maqan yahay asaaba waa waana asiga haa ninka maqan yahay ma aragtay allah ma yaal la markaa ninkaas markaas wuxuu dhahay war inaa joog in kala hubinay iridiga fura deega fura dhahay iridiga fura dhahay haa Milyuun sheekadaas la soo wadaagtay aad u wasan tahay haa iska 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 bar haddii uu dadka laakiin Soomaalida hadda waa maqaaxida iska bartay okay anigu warku siyaadi maqlaya aad dadka si ni meel baadiyaha joogmuti meel baadiyaha sax qof nigu waa reer baadiyo ani aad dadka saaxibki ah maqaaxid asla joogteen maqaaxida fadnaa sax ta xilu quraacay xilu quraacay xilu quraacay dadka quraaca sax maqaaxid saa u fadnay oo Allah aadii kumana soo fiisin asan dib u soo gaarnaa gacmo soo xad qani fashan fadhigaan mutek dika asagane marka ninka maqxad way ku cusubtahay oo waxa way in baadiyo tii macnaan abiisti si aweyn adiga iyo kumigiisa aweyn adiga soo ta adiga soo ta meerid soo gale baba seen meerid soo gale meerid soo gale nala faraal gacmo la dhaqanaysa tii waa soo far dhaqday ماشي عنك عن عن ما كل شيء غفر يستر سفر يستر كنت أسفر أسفر دخلنا مك أنا جا مرك شحة دلبا مرك صح شحة دلبا عنا هني
waxaana waa cadayslaan sheekh rinjiga ahaa bigis ku dadaal gayo inaysan gadanayn sheekh kala ku soo xasustay ani saaki labo kuraas waa soo horjeedna adi miisa dhaxal ka baa marka oo iska ribaadi ahaa oo faraha soo dhaqdi oo safar dhaqdi kaani asan kuraas meesha taale meesha marka miiska iyo miiska iyo kuraas waa safanta magtay kuraas waa safanta kursi kamida oo fariisti ah soo fariisti sax marka soo fariisti anu wadaa mana soo galay adigii inuu waa safar dhaqday iska deemo ha waa adigii xilli cadam la joogay badii mar la fiirsaday ma taad baxad mar hadda meel oo meelada soo fiirsaday baad taad timid cadu waa iska deemo mar la taad gabaaris ka gabaaris adigii waa baxsan tahay jaka kista bika soo sameeyay beesh ku cadu janaaya hooshis soo wasta taad kama qasid daxsan kadib adigii shaxda noo sugnay adigii af u diro intii adigii soo qaaday ayuu shaxiga anaga inoo yeelay idin dhex geliyay shaxiga cadigii waayaa kee koorkun dalaqsiiyey shaaro kale ka anaga hala ma wado waa yaa banu waxa sameeyna gaar ah in ka fiish in ka ma ka fiirisi in xaqta la socdo ma in information leesh ka hayo ha ee dadka badiyo ku soo baare inta badan waa dad aanan magaalada kala qabsan wada in magaalada qabsan ma aha anaga marka ninka ma la dagaal karno waxa la dagaal karnay ninka jago meesha jago meesha ma la socdo ha kastan meesha yar ninka ma la socdo taas marka هذا شاح شاح بك قدر وعاد وكم قليل ماشي يا شاح بك قدر شاح كلي نوضل بدل ما بقاهم أسي شاح شاح حاجة وعاد وقليل أسي كم قدر ما حاك قدرنا شيء أنا جمر مركز نيك وافيرنا أنا جمر مركز نيك أبدو أسي بحسيها يو أنا قفكي أبو وحريها ما أبيس كيس وحريها نحن نقصان كان نو الحمد لله سعاد ما أبيس ونحن نقصان كان ما أبيس ونحن نقصان ee ninka marka dhaxda u dhuqsan oo wuxuu yahay taa ninka marka tii asiga shaaha u keenayaan anagu yaab ma kuna arkay tii asiga shaaha u keenayaan ninka shaaha fiyaayo haa oo qaxdi jiray ayaa shaaha u keenay maxay helo ni waa arin baad dhacdo haye ninka hadda dalabka shaaha u keentay arintaas u sameeyay adi ma wataa waa noo mashna adi iyo soo qaadi oo wax bixi koobkan oo dhex galiyay samada waa marka fudud waxa uu meesan duudi adna ciirnin sada tarkiis uu keen faraas ga qad waxba ku qabsan kin shaxaan ka qad kale keen ama marka tiisada dhacday muxuu marba aran ma wadayaa oo taa hadda noo keen oo afka muxuu malaada anaga marka kuraasta aan fadhiyo naas burni meel kale oo fadhi kale aad aaday masafaan asaga meeshii saar ka tagay shaxaysi meeshii ku dalbaday bixis meeshii ku qaaday marka dadka qaarkood jawigu wala saad yaraanta dog soo barbaartay dadka aad ahaayeen dikaas ifaal oo qaad dog soo barbaartay marka waxaan ku deeyay ninkaas inuu system kula socon macna oo nin kale oo la qabsado maalin kale macnaha meherad kale oo galo saas ku sameeyeen haa marka anaga ma tixraacin ba waskada filayaa si qas waxa ma ugu sheegtay marka hadii waxa laga yaabaa maalin kale hadina inuu sidaas oo kale sameeyo jawi la socod oo isdhaho dadkan waa ka gelisay shaxi wada caweeyaan isdhaha laga yaabaa anaga naga daaweyno adiga mana ku dayay inta soo aniga dad yar aanahay inta fiican ma wax tixraacin ba horta soomaalidu waxay dhahdaa marka waxaan dhahay isaga rag kale isxiraayaan iska day anaga saaka wayda qabsteen waa sheeko cajiib ah sheeko wargaas cajiib ah
dadka horataa ugu gaari ugu gaari sheekada la isaa xasuustay oo aha ka ku wada doonaa sheeko adiga asxaabta waxa sugeynaa sheekada oo waxaa la sheekadu sheekaba sheeka ku ridaa la mugta ha midna ku dhaadhicisa nin aad ka hor oo isla reer xamar ah iyo nin reer baadiyaha ah isla mugta labadooda nin reer xamar ah iyo nin dadka baadiyaha ah isla meherada la su'aal hayn waa ka duwan tahay meherada la su'aal marka أنا جفت الماء. ويا، أنا جفت الماء. أنا غير بعدي ما جفونه. بعدي أنا قاعد كنت. معناها وشاكة وشاكة هو جيسا وانا مقطع. نينك راح مركا نينك كلاي وإسرائيل نينك راح مركا مركو ويا قناة ميرده يو سدا وصل عن هولو دي إحنا ويا قناة. لكن نينك ميا قانو. ها شاح كل يوم حكسة سيج شاحن ولقى عديستو عناها قيلة يعناها لاضي يعناها عريقة وحاسة وحاسة كسا نيجا مركا لينتا يعناها معانك ويس ويس ده بقولك كل قوي يا شاحن كم صار ما تبي ما تعرف سألك ديك هري عمرك ها هذا هاي شاح عليك أنا شاح وده بدو مقدر شاح نوعه بقيس مالي أقول صار ديك ما حد سأل قاعد هذا بريسي صدق فاتلين يسورع يا ده مقطع فاتلين يسورع ها والله كده برشح بريس قا لين واحد كمان يفتح مقطع صح ها عداس كو وكلا كعنة وشح وإبرو نقا شح إبرو نقا سعيد كمان كسر ده هي أنا شح إيه كنا عداس ما كاري جنب بريس نيكا معناه نيكا إنه الله مدن غضب مرة بو مركا سو ده هاي إنه فرق ديره أربعة ها وواحد كبدلن oo dalbadoora waxa ila asiga ninka baadi wuxuu ugu jir shaah cadeysa haa cadeyska balaska si fiican ninka waxa uu dhaw marka bigis ma arta cabad cadeys waxa la marka ninkan cadeysa rabo dhafaatil inii soo raa cadeys ii kan faatil inii soo raa faatil ninka la yidhi kan wadagri haa macnaha faatil inta ninkan marka loo keenay uu arkay waajib yar leeyno shaah inta badan waa lagu meel marka ninkan faara ninkan oo ka maqlay haa macnaha عداس إيه كان فاتلين يسرع ولا؟ فاتلين عليه. ها يسرع. صح. إيه والله كان فاتلين. عداس إيه فاتلين هذا الموضوع. ميس كان موضوع جلاين مقطع. نينك أمريكا وسوق بصدي. أمريكا سوشيح عداس جاها بحيره كعبي. أديكي. بحكون عدي إن شاء الله كله جو. إلى أسد البديل. ها أسد البديل فاتلين. وحنا سخانين روب سد البديل مقطع. يا سلام هذا موضوع جلاين. marka sheekadii sidada ugu dhamaatay adiga waxa dhahay say wax u jiraan iyo adiga waxa la shaxan caana iyo liin iskeenaan la meel mooda gala marka ada soortaadu qasatay dhameysaala ha dhameysaala muusmeena iska daaf meesho meesho gudde waxa harakad muujiyo dagaal wax keenay mekaanik kare wax asaas ma isgaandi soo kusmeystay sax ha marka ninkaas sidada sameeyo dadka badiyaha ka imaana marka intooda badan waa dad maasha Allah ila barakeeyo yaa nolosha magaalka in badan u baahan yihiin in la qabsadaan marka sheekooyinka intaas ay kaga gudbeynaa taaniyadan dib ugu laabanayna xaggeygu taaniyadii hore ay wax nooga harsan yihiin oo dad fara badan aad diraayo oo markaasi abtiyaal u badan markaan iyo sidoo kale adeerro u badan marka aad diraaya abtiyaashu ma soo koobay karno dhammaan waxaa lagu soo koobay reer abu umarow reer cadan suweer dhamaan iyo sidoo kale reer maaday idris gabi ahaantoodba sidoo kale waxaa ka mid ah reer boore waxay taaniyad aroos ah farxad u dirayeen markaasi wiilkooda maxamuud yuusuf maxamed iyo sidoo kale asli abkow maaday waxaa la leeyahay allah ka dhigo labadii markaasi isku waarta oo wad khayr qaba kala hela ma tala baad ha ma hadalka gale lede annu waxa si raacinaya bal waxa raacinta raay dare aroos ka tahay soo aan mugta dawa ka waxa arta dawa ka fa soo aan arta ma aroos aan hada soo laawana na dillo waqti aan uga waray ma mudina aroos ka soo aan tilmaanta ka qarnay ha mina soo aan ma ya had aroos oo gadi laga soo diray kaasi todobaad ka hor baxay منعنا لكن عزومات هان وعنا ولا وعزومه ها ها ساسا كو عنا مرك هذا يبلا وعزومه وانا نكن غارين
in badan waxaan jecelnahay in dhageystayaasha iyo daawadayaasha aan raali gelino waxay soo dirsadeen aan markaas u aqrino. Wadad markaas inaan ixtiraamno. Si fiican. Commentiyadiina noogu reeba bal hadii aad markaas jeceshahay intaaniyadaha hadii aadan ka gaarin social media bartaan hadaad naga daawanaysaan aad ka barbaarato. Halka aad warqadahaada iyo matiiniyadaha iyo mashiikooyinka aad ku soo dirsato bal commentiga inoogu reeb annagana sidaas oo kale waan markaa akhrin doonaa waa ka eegi doonaa sheekooyinka meesha waan ku soo koobnaa ama waa sii wadnaaniyo waqtigana aad unoo kulaalaya fusimaqaalkan uu qaylna wuxuu leeyahay daqad igadoo waqtiga uu bedeli karo uu leeyahay dadaalaya weliba waxaan jeclaan lahayn in aan ku casuuno akhyaarta sheekooyinka iyo faniga ah oo bulshada ka qoslisamujaajilada leh wayna la wadaagi karaan weliba waan idinkugu casuumeynaa dhegeyste ama daawade haddii mataqaana aad tahay ruux bulshada wax badan markaas u geli kara waan kugu casuumeynaa daawadayaashu sidoo kale waxay fursad u heli doonaan in toddobaadkiiba ay soo dirsadaan wixii markaas qoyskooga oo noloshooda la soo wadaagoaan arrimaha jacaylka ka waram jacayl sa isku tihi horta waxaa maqlay asxaabta waxaa ka maqlay daacad wuxuu la socdaa dhegeysaadiihadda feeri adiskahorimaad maaha waxaa maqla ku sheega inaga qirinaysaa laga yaaba inaga qirinaysaa laga yaaba laakiin sheeka waxaa ku maqlay daacad wuxuu la socdaa naag todobaatan jir ah hadda wax la yaaba malaha adduunka wax ka dhacaya waa ogtaha grand b waa aragtay saaxiibkaaga aragtayhorta arrintaas ina jirta iyo xaqiiji ma jirto ma laakiin hadday lacag leedahay wasax saasaa kaaro been ay sheegaysa inaan run sheegaysa ku fiirina ogtahay waxaasna waa been hadde barnaamij markaa ka baxda adigu waa asxaabtii yaa cumar u sheegay dhaweeye waxaasna ma jiraan gabagabada barnaamijkaas la soo gaaray gabagabada barnaamijkaas la soo gaaray daawadayaal intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeyno waxaanu kusoo gabagabeynaynaa heestii abwaan faarax murtiin le alfanaan waa fanaan weyn waa heesta maanaha markaasi qof kale isla qaadayaan waxaan leenahay gabi ahaantiinba daawadayaasha kaftan iyo kood maala kood iyo kaftan micnaha kood qofka markii tusaale hadtusaan oo kale marka kusen koobka waa kan shaax kood kusoo gabagabeynaynaa inta isguurista waxaan leenahay allah idinka dhigo dadkii uwad khayr qaba kala hela inta isdoondoonaynaysaan bal soo gabagabeeya annagana yaa nagala marsiinin meesha arooska xilliyada arooska
انت سنه فريق كنا قبا على سبب سي معناها اه عليك معك اوف النمط قرا واو انك ارتي لقي لي ماشي لقي ماشي لقي بيها حان ودري دوار اخيرا ان انت تقول دوغين لصاحب يرح انك قتينا هسس سدايو اسم دافنا
Kashino.